waxaan ku soconaa waa sharci kulmiye uu ogaal siduu mudaharaadi jiray mudaharaad bila notice wakii daahriyaal madaxweynaha Allah barakeeyay cimrigiisana la dheereeyay sheegay lahaa kulmiye igama fasax qaadan jiray kulmiye igama fasax qaadan jiray markuu mudaharaad dhacayo anagoo ku hadlaynaa afka mucaaradka waxaan u leenahay mudaharaadka ay noo sheegeen xisbiga mucaaradka hadhiya habeen diyaar baan u nahay waxaan shalay tool dalka wax badbaadisha UFO maanta waxaan noqonaa UFO-di labaad ee dalka badbaadisha shinna badgaliyaan waxaan halkan isku timid dhalinyaradii qaranka oo doonaysa inay ka hadlaan arrimaha khilaafka siyaasadeed insha Allah biinillaah waxaan anagu horta taabacsanahay oo arkayna inay xaq ku taagan yihiin oo hoggaamiyasha mucaaradkan arkayna inay xaq ku taagan yihiin markay noo baaqaan oo raahdaan soo baxa diyaar baan amito doonto mudaharaad ka dhaco bari sabtida ha dhaco saadama ha dhaco waxaanu diyaar u nahay waayo waxaan siinay dastuurka qodobka 23aad baan siinay inaanu isabaabuli karno inaanu mudaharaadada salmiga ka qayb qaadan karno waxaanu diyaar u nahay inaanu mudaharaadka salmiga ee dhacaya dalka ka dhacaya lixda gobolba inaanu qaybta ugu weyn ka qaadano dawladnimadu iyada dadka daweysa dawladnimadu iyada dadka hanuunisa hadii inta ay dawladnimadu sharciga ka talowday ay doonayso inay sharciga jeebada ku qaadatay oo ay xarig xal mooday xarig xal ma aha leenay misli in dawladda la misliin gareeya oo wax qalad ah ayaan u qabnaa wax kasto dawladda naga duminayna diyaar uma nihin waxaan doonnaa mudaharaad sameyn aan ku soo baxno waxaan doonnaa xuquuqaadka iyo baahiyaha naga maqan oo dhan haday tahay baahi haday tahay miceeshada kor u kacday oo aanay mudawood ahayn haday tahay leerkaad arkaysaan in waxaas u dhanaan ka mudaharaadnaan doonaynaa mudaharaadkan waa mudaharaad salmiya caalamkana uu ka dhaca border baan sidanaa waxaan ku soconaa waa sharci kulmiye uu ogaal siduu mudaharaadi jiray mudaharaad bila notice wakii daahriyaal madaxweynaha Allah barakeeyay cimrigiisana la dheereeyay sheegay lahaa kulmiye igama fasax qaadan jiray kulmiye igama fasax qaadan jiray markuu mudaharaad dhacayo anagu waxaan u aragnaa hoggaamiyasha sida dalbaday fasaxa ee doonayay inay umadooda iyo dalkooda iyo dadkooda isbeddel doonka ah ee ka badbaadinaya kulmiyaha ay aragnay kulmiyaha maatida dilaya kulmiyaha maatida ay jeelasha ku guraya kulmiyaha doonaya dalka qasab ku qaato no superior no one above the law waxaanay dhalinyarteeda geysa anagoo ku hadlaynaa afka mucaaradka waxaanu leenahay mudaharaadka ay noo sheegeen xisbiga mucaaradka hadhiya habeen diyaar baan u nahay xilligeenu leeyahay soo baxoon soo baxayna anagu ma doonayno mudaharaad aan salmihayn waxaan halkan ka sheegaynaa anagoo dhamaan ku midaysan anaga iyo dhamaan dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa mid imtixaan galiya iyo mid imtixaan galinba anagu imtixaankan waan galeynaa dalkan waan badbaadinaa waxaan shalay tool dalka wax badbaadisha UFO maanta waxaan noqonaa UFO-di labaad ee dalka badbaadisha shinna badgaliyaan ku badbaadisha anagu doonmeyno isku dhac doonmeyno mudaharaad aan shalmiyeen waxaanay dhalida wadanka mustaqbalkii wadanka waxaan rabnaa xisbiga isbeddel doonka anagu waa doonaynaa dhalinyarada caasimadda ee waliba labada xisbi ee mucaaradka kala qaadimayno waxaanu doonaynaa labada xisbi waxay ka midaysayeen sidii dalkan loo badbaadin lahaa dalkan sidii loo burburin lahaa doonimayno waayo 30 sano iyo wax ka badan ayaa dalkan la soo dhisay dalkan cid burburinaysana waa xukuumadda xukuumadii loo baahnaa dhalinyarada dhalinyarada Soomaaliland inay badbaadiyaan loogu talagalay mustaqbal baan leenahay dhalinyarada soo fiisbaanay xisbiyada mucaaradka waxaan u dirayaa 24 saacadood ilaa 2 habeenimo ah xilligiina loo baaqo mudaharaadka lagu baaqo anagu diyaar baan nahay